بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدحوينها سومالي لان موسى بيحي عبدي ومانت هذا الكتشي ذي مقارده هرقيسة ايا وحاو وكنا نحن نحصدي إن سن قرشها ووتشرين إن عيد كيسة أم عيد مدى سومالي لان لقصوا صاره تلات كمقارده الاسعارود يقودهان بقبل كالصول أرين تاس أو إنت بدن أي كوات كيسانيين اسمدا يوحا قردك مقارده الاسعارود إمكا كسوغن سومالي لان إمكا قعنتكم هيسا مقارده الاسعارود لكن حالي بقى قد بيسي دقال لأيا كان لعي دولاتك مقاردة لأس عانود وحانا جيرتا إن وذا حاجود يوانوان لدون أي أهلتا إن لقود لما ينعيك لدون أي وذين هادو بقى سيعين وحبدا أرماها لأقوقا أنه وحاقتك مقاردة نيروبي كوشرا قراد مختار قراد علي وكم ده اسمه ده قبل كالصول قراد آد بدو ما سنتا وقتي قاقا مركا وقوه الرئيسة إن شروط آد قبتين أو أهيد سوماليان عيدن كيدان يكاقاد قوش عدي يدولاتك مقاردة لأس عانود وقوق أي جيسو وحي أهيد waxa hortaagan in colaadan la soo afjaro madaxweyne musabbihi hadalkiisa maanta sidoo kale muuqda een mowlid oo ku salaamaya markii hore assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh een hadaan su'aasha dib ugu soo laabto waa runtii waxa sidoro way jirtay waan waana socday oo ay wadeen ismadii ka yimid konfurta Soomaaliyeed iyo deen xamar oo bariyan ku sugnaa een isla markaana waday haajo ay wada nabadeen ku salaaysnay لكن سنة موضوع هذا الكي ومانتا مصبح كوغد بدايي إلي أسي قويس كويسي ورنتي أي فوقين السحاجة تاسو ومانتا كوهن شبيي إسلامار كان موجين أي إني سنشرين واحد رجاء وان هاين أود إنو كوشاك تو حدود داس إني حدود دي سيطاين بو يعني وان كلاو سنلقاها لكرين أنا قانا سيدا خوربو غور هايسي وان كوتاقنا مركز طب marka way jirtay sidaad anagaba hore naga warhaysay go'aanka igma shuha oo hayd wixii wada hadal ha yimaadaan kadib marka aanu nabad iyo xasilooni helno taas oo ku imaneysay in ciidamada Muuse Bixi ay jooga goocade uu ka qaado kadibna markii ay roobtay aanu degaano aanu wixii wada hadal ka wada hadalno laakiin Muuse maanta waxa mooday qodobadiisi oo maanta ka qodobadeeyay magaalada Hargeysa inuu hawshaas uu cirka u diray rajadeedina uu laabay kuna muujiyay inuu awood u sheeganayo uusan haba yaraatay gacan mooyaane inaan si kale wax looga qabanaynin xuduudana ku saafjaranayo taas oo runtii ah arrin nasiib darro ah isla markaana islaanahay damage bay geysanaysaa wixii waan waane odayaashaas mudayn Garaad Mukhtaro dad badan waxay leeyihiin Muuse Bixi bacdamaa madaxweynihii uu yahay Soomaaliland wuxuu isku arkayaa in haddii arrintaasi waxaan ahayn uu sameeyo waxaad gudub ku sameynayo nidaamkii loo dhaariyay oo sheegay in xuduudooda la ascaano ay ku jirto marka hadii doodaas halkaas ay taagan tahay adiguna aad leedihiin may ciidankaaga la baxo oo tag oog sidee way ku iman kartaa xal iyo wada xajoodid ay ku guuleysan karaan dadaalka nabadeed ee la waday hadii labaas mowqif halkaas la kala joogo walaa horta waa fikir aad u daciifa cidda saas qabta waayadeed ciidanka anagu la leenahay halaga qaado oo hal geeyo oog og ma hamel aan meel ka baxsan xuduudaha ay sheeganayeen og ma aha wadan kale og waa magaalada ay aamsan yihiin oo kamid ah gobolka Sool oo isla markaana ugu fadhida inay tahay meel Soomaaliland marka hadii la leeyo og Soomaaliland ma aha marka waa mudduuc kale hadalkaasi waa qiimeyntiisu u baahan yahay laakiin sadex og ta kamid tahay magaalooyinka ay sheegan isla markaana anagana aan ganeyno oo kamid ah qayb kamid ah magaalada Laascaanood waxaan u aragnaa sababtan oo ugu sheeganayno in meel lagu kala badbaadi karo ay tahay magaalada lagu soo xigta waa Gumeys iyo ii sheegay Nigori taddi Nigori iyo Gumeys ay aadaan tusaale waxa jooga dadkii aabayaashood iyo walaalood lagu soo garaacay ama lagu dilay Laascaanood kuwa Laascaanood lagu diray kuwa Nigori lagu diray joogaana waxay ku kala duwan yihiin habeerada ma jirto marka sidoo kuwa uu waxa uu soo qayo Laascaanood shakiin nagama jiro in kuwa yagoori joogana ugu xasuuqayo waayo wax difference u dhaxaya ma jiro aragtidana waa ka wada isman yihiin deegi dhalashana waa ka wada isman yihiin dagaana waa ka wada isman yihiin meesha kaliya marka anagu aan farta ku fiiqayna waa oogo ah meel aan aysan joogin dad aan uga baqayno inuu wax yar u geysanayo laakiin se kama hadlayno mid xuduudeed waayo dadan xuduud ka hadlayno di oogartigeeda ayaa wax u baahan tahay mid aan u baahnaa inaan sheegano hawshu waa ka bananaaysa marka anagu wada hadalku ogolnahay wada hadalkuna waa ka balaarnaanaya oog iyo meesha ciidanka la geynayo laakiin meesha hadda aanu ciidanka leenahay hala geeyo ma aha meel aan ku wada xaajoonayno oo ah kama dambeys laakiin waa meel fursad siinaysa in la wada hadlo
هدي مركا أي سووا سوت تاجين يا هاي هواي رات أيضا ما قاضي ده مركا واحد هو يتم ما أنت نكون هنجيب يو نسي والله أنا قلنا ما أنت هي هيجون السنقانو كنا بورنا يو كنا طلنا يو يعني إذا ما الدفاع يجا إذا كان الإس إس سي خاتمه إنه لب لب تجيب عران دفاعي كتشرين وايد ما أنت هذا كمان تكسب حي موسى واحد شبه هنجيبات يقول دم بيسي وآه واحد كسب كل ماني حيجا مقليل لك يصلح سعر أنت كخبرني واقرتي وحو سيدو كان كوعل علينا يا مدحوين المصبيحي إن سيدا هذا الكوودي جاي أرجع حسوا يعيد ما بنت لنا يهون أي هالكاسي كده على ما يان لو رجعنا كوعل على سين أرن تعسي سيدا هذا كذا الكاسي هذا دين لفتين دين كلام موقع والله وحن بس لين بريها كان وصار هون هذا إنه اسمه اللي جرادة ده بالبانتي وحبام قاعد كسب بحيه كده وأنا اللي بلدي هري واستماليين لقيت كل ما أنت سيد هذا كيس كم غطابة وحدة من وسوع لي أرجع حس المدي إيوه نضد أن كلنا ماشي تشوجين إيوه بلدان مسوي حمد دنيا نوش شجنا لي أنت لو رحتيم كهبة ماشي عدة شوكت وقت جرنا السين وضد كلايكو ومي وايس المدي رقم ك دجان ك يدك كودي يبرشود يا مانته وجان كو هيين وح وسوي يمد وسوي هي لينا وضد كيلا رشي درس كود الله عها وصو ضم قاضي مركي الله بعثنا عشوا أتكو هدي المدافع ده PKM iyo bayashad ku garaacsay kuwa maanta noo joogana kuwa soo weeye aqligana ma keenayo kuwa saxayga tagaan si aan si fiican idin ku garaaco marka waan waanabadeed ma wadid rajadeena kaama muuqato hadalkii maanta qodobada ka soo baxday walaalada iyo shalay nagu soo gurmaday xasuuqii aad nagu xasuuqaysay magaalada Laascaano 20 casho isdaba joog ahna noogu yimid maanta kursooni ay naga tagaan oo ay raadaan ay ro dhalatay waad ka tageena meesha kama muuqato marka hadii aad doonayso kulsoonidaas dadkaas inay laabtaan guriyahoodu ku noqdaan halaga arko adigu inaad ciidan ka qaadid halaga arko inaan noo amni iyo nabad aan ka helino halaga arko inaad waan waan nabadeed aad qaadanaysid wadixi wada xajood iyo hadalna diyaar baan u nahay baarun oo nabad banaas la nuga leh laakiin labada gees baan ka timaada marka dadka walaalada ay maanta noo soo gurmaday naga tagmayaan ilaa ay hubiyaan inaad ciidankaagii dadkii aad waxa suuqaysay hubkeedna waxa suuqaysay la tagto meel aysan naga ka soo gaareynin oo ay kursooni ka helaan hawshaas waa gartay waxa jirtay baaqiye ugu dambeeya oo Mareykanka Ingiriiska iyo wadamo badan oo beesha caalamka arrimaha Soomaalida daneeya ay lahaayeen waxa loo baahan yahay in ciidamada la kala qaado meelihii lagu heshiiyey la geeyo si gaar ah maray oo hadliyeen madaxweyne Muuse Biix waxa ay lahaayeen doorashooyinka inuu dadajiyo marka ma waxaa jiray qorshe la waday oo aha in ciidamada meel lagu talagalay kala geeyo anagu kulay meesha aanu comfortable ku nahay ama aanu ku dareemayno inaan ku xasloonayno muusana kaga badbaadayno inuu san dadka ku xasuuqaynin waa magaalada oo taan la wadaagnay beesha caalamkana taas bay ahay hawi sida doon aan noqotay dayrmayso isagu wuxuu soo sheegtay ama yiri halkaan ma tagay halkaas tagay ana ma hayno ama isaga kasoo noqotay anaga ciidan aanu meel geeyneyno ama aanu meel u saarayno oo nooca yiman ma jirto waa laga yaabaa in la yiraahdo ciidamadii markii hore meesha joogay Soomaaliland ka mid ahaan jiray ee haddana dadkoodii iyo qarankoodii u taagan meel hala geeyo halaga saar magaalada kuwaasna meesha aanu geyn lahayn xariyo kama jirin Laascaano xiradan geyn lahayn waa goocade marka hadii aan ku meel geeyno waa xirada goocade marka xirada goocadan hadda ciidanka Muuse Biix waa fadhiya marka hadii la doonay ciidankayga meel geeyno meeshan geyn lahayn waxa jooga Muuse Muusa loo banaayo ka dib ciidanka magaalada jooga waa u wareejin karna inay goocade marka ayaguna fadhiistaan waa gartay dhawaan waxa jirtay arimaha amaanka inaad isku dayso inaad ka qabataan oo booliis aad dhistaan magaalada amaankana wax ka qabataan hadalka madaxweyne Muuse Biix waxa sidoo kale ku jirtay in magaalada ay ka jirto dhibaatooyin badan oo ay geysanayaan sida hadalka u dhigay ciidamadan banaanka ka yimid ee magaalada aan u dhalan arrimahaas maxaad noogu sheegi kartaa way jirtaa runtii in xagga amniga aan xoog iyo culays ka saarnay Muuse maanta waa hadalkiisa ku jirtay ba wax qabadkii iyo waxtarkii ay u geysteen deegaanada inay ka mid ahayd inay intaas soo wasaaradood iyo intaas soo haykal ama hay'adood ay ka shaqeynayaan meesha kaliyana ay ku jiray ninka barasaabka gudoomiyaha gobolka ka markii hawshan ay dhacday xaajadan ay farax ka baxday conflict ku dhacay dagaalku bilaabmay waxaan bilownay markaa in aanu amniga iyo magaalada maamulkeedii iyo city council-keedii dib u soo celino
وان ضعرتي سدي ماير كويدي وغستاجين وغلا كلسون وغلا نقدين ان مملكه سومالان يا علكي سومالان مركه وغادين ان علكاس وياي كي مانتي لو حسوقي او ددكودي بلشودي لو بابينايو مركا وحن بلوناي ان ان مركا بوليس مغالده ديب ان يدانو ماير كديب او سوليه ماركي بوليس كي مغالده و هو كراديي و هو سهل 18 كلي ان كجوغان مركا ورن وحا جوغي بوليس لو قياسي الى 200 هديسن كرو دافين او مغالده كوسغنا marka waxa ku tusinaysa 200 oo booliis ee NCD ka soo hadhay intii kala ay ahaayeen dad u baxay ama booliis oo noqday deegaanadii ka yimaadeen oo ahayd Hargeysa iyo Burco halkaas ay ku tusinaysa percentage-ka dadka deegaan ka soo jeeday amniga sugeeyay intay ahaayeen oo ahayd 109 inay deegaan ka soo jeedeen 109 ay ka soo jeedeen deegaanada kale ee Hargeysa iyo Burco iyo wax la maala marka halkaasan doonayo horta inaan kaaga cadeeyo muuso hadii booliska kaliya amniga sugeeyay ee magaalada 109 ay ka soo jeedeen outside deegaanka kuwa kale naxga jooga dadka kale ee sheegtay runtii ay leedahay waxbay ka ahaayeen deegaankana ee run dadkii dad la xiniisiibay oo aan haba yaraatay kabaha u qaadayay wiilka atri barasaab oo meesha ka ahaa ee ahaayeen dadkooda waxaan qaban kareynin tacadiyadki badnaa ee dadka loo geysanayna aan waxba ka qaban kareynin maliyo kala tu saaray war ka siinayaa oo ah again waxyaalaha ay sheegayaan in dadku qabanayeen waxyaal badan ma hadda anigu kulan mutaar ahaan intaan hawsha soo dhex galay runtii aan ka wareelnay oo aad iyo aad maskaxdeedu uga weynaatay oo cadeynaysa runtii meeshan baan ku joogay inuu ahaa maamul gumeysta dadkana oo la macaamilayay inay yihiin dad second class oo aan ahayn dad muwaadiniina ama Soomaaliland sida iyagu ay u dhiganayaa saddex meelood ma ka cadeynaya waxyaalahan soo baranay ama hadda aanu kulay dad ilaamkii hadaan ka warheelnay miya artay school dan oo furan oo arday ay aado oo aan school kan cid ka soo qalin jabinaynin muddo 20 sano ah ma hal sano ma laba sano ma saddex 20 sano ki gudoomiyaha ki waxbarashada haystay ki cid kastaabana ay ka warhayso waxna laga qabanaynin cidna laga bedelaynin cidna isla ka tubal waxay miya artay meel inta qof la dilo lagu dilo gardaro oo aan dhumasho ahayn madaxduubki aan ahayn ee markii dadkii yiraahdaan warde ninka kan waa loo dilay sharciyada loo waafajiyay ma hal noo marsiyo sharciyada la yiraahdo meel idin marsiinayo ninkan waa nin dhalada magbal in ka siinayaa markii magtal weydiistana yiraahdaan magtii magabdheed reerkii aan wiilka laga dilay laga siiyo oo macnaheed la mid yahay ragiinu waxaanu la mid yihiin magta gabdhahayaga arinta kale yana yaabkii uu noqotay baa waxay ahayd markii aan ka warheelay in xitaa ganacsiga bulshada reer Burco ama reer Caynaba ama deegaankaasi markay damcaan inay alaab soo iibsadaan ay ka soo iibsadaan laascaano oo laga yaabo inuu ganacsi ugu yimaado garoway dhanka kale ee boosaaso oo uga jaban ugana dhow lagu saaro cashuur 100% ama 200% ah inay dadkaas reer Burco ay bixiyaan iyadoo markaa looga dan leeyahay inaysan wax ganacsi ka soo iibsan laascaano ay ka soo iibsadaan Hargeysa oo uga masaafo dheer laakiin cashuurta awoodeed uga jabnaanaysa marka wax ku tusinaysa again cadaadiska dadkan lagu hayay reer laascaanood iyo bulshada nawaaxiga ku nool SSC takalo yiri hadda loo soo if baxdaba waxay tahay cadaadiska laga hayay xagga humanitarian ka iyo international community ga oo laga dhigay zone kan inuu yahay zone soo laan cid gali kareenin oo hadii ay hay'adaha international ka yaadaan ay amnigooda qatar gelayo taaso kentation tuma kisna gudmeysay hay'adii soo gashay inay ahayd hay'ad isu soo nidaamisay marka waxa ku tusinaysa runtii cadaadiska dadka kan lagu hayay 19 kisna gudmeysay sida loola macaamilay inay ka baxsan tahay xitaa aadanimada ay ka baxsan tahay cadaawad inta leeg dadkan lagu hayay runtii ay tahay beyond our imagination wax ka baxsan maskaxda ay san keenin karaynin oo aan muddo inay ka sii weyn tahay tiisiyad bari ku cadaadinayay umadda reer qoyga Soomaaliya ama beesha dhexe xaggaas kasoo jeeda raasha saxaaqa hadii si gaar ah halka u dhigo marka runtii tacadiyadka bay farabadan yihiin waana ka xumaa in Muuse inuu maanta sheeganayo in wax wanaagsan uu ka qabtay muddadii 19 sano ugu dambeeyay gobolada Qoyaan ee Soomaaliya sanadkii ay laakiin si xaqiiqda ka dhacday meesha waxaan soo koobay karnaa maaha wax mudul dhow ku dhamaanayna maaha haduu maanta rajana ka qabo xuduudihii Ingiriiska taas anagu meel baan ska saarnay hore una saarnay haddana waa naga saaran tahay laakiin garad laakiin garad soo ma jirta laakiin adeegyada bulshada inay ka shaqeynayaan meesha ha noqoto caafimaadka korontada isbitaalka waxbarashada waxaasna dhamaantood Soomaaliland ay dhisay soo wax jira ma ahayn hadii la leeyahay operation san iyo meelaha xabiso magacaaban oo furfurnaa ba jireen ha way jireen laakiin sidee sidee ahay
markan kulay yani wasaaradda waxbarashada ka jirtay ama hay'ad waxbarashada ka jiray haddana kulay school ba jiray school la waatan sanaan ardayna ka soo bixin aan aqliga suu ku samaxay waxbarashada aan ka jirtay aan kaaba ahay miyey sanahay lagu xisaabtamo principalki lagu xisaabtamo gudoomiyaha waxbarashada lagu xisaabtamo dadkii hawshaas masuuliyadda ka masuuliyadda hayay markaa waxa ku tusanaysa in waxbarasho afka laga ahay laakiin se lagu tala galay tahay waxbarasho ina meesha tan lagayn dadka kan iyo bulshada ku noolaa aysan helin talyo tayo waxbarasho aysan helin tayo ii sheegay caafimaad caafimaadka meesha ka shaqeynaya haba yaraatay wax ka jiri ma jirin aan ahayn hay-adda MSF oo iyadu markaa gacanta ku haysa isbitaalka guud ee laascaanood haddaan ilaahay hay-addaasna usoo dirina xagga caafimaadkana dadku aad iyo aad bay ugu baabi lahaayeen waa gartay dad badan oo kumaan kun gaaraya ayaa ka qaxay magaalada laascaanood saddex bilna waxaa qaarkood ay ku sugan yihiin xaalad adag maxaad inooga sheegi kartaa dadkaas xaalada ay ku sugan yihiin iyo hadday jiraan inaba haba yaraatee gurmud loo fidinaya dadka hata waa run dad aada fara badan baa ka qaxay oo dhibtii musabixi ka geysanaya magaalada xabadiisi iyo madficiisi ka qaxay dee in badanna waa ku dhimatay intii laakiinse ilaahay naftuu daayo ee ka badbaaday waxay galeen degaano fara badan dhul fara badanna way gaadheen haba gaadho xitaa qaarkood inay xuduudda dhaafeen oo xagga ethoobiya u galeen dadkaasoo runtii kule alxamdulilah aan lagay laha dareynayno oo abaartii ka jabtay oo adli soobkii raxmaadkii ilaahayna soo gaadhsiiyey laakiinse weli waa dad tacadiyan oo aan degaankoodii iyo dhulkoodii iyo gurihoodii aan joogin dhibtoodu markastaba dee waxay noqonaysaa dhib saameyn ku yeelanaysaa dadkaas si kastoo quluubtoodu ay ugu kalsoon tahay inay dhibtaasi kasoo gaadho iyadoo maanta ugu ilaawaya inay helaan xorriyad ay umad iyaga iyo umadkoodi iyo kuwa ay ka dambeeyaaba ay ku noolaan doonaan waa gartay waa hagaag garaad mukhtaar garaad cali oo ka mid a ismada gobolka sool oo qadka magaalada nairobi inoogu warramayay ayuu ahaa waxaan ka cudur daaranaynaa meelaha yaryar codku ay dhici karto inuu gogo-ahay cilad xagga qadka garaad aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa waqtigaaga waa mahadsan tahay mawlid aad baan kaaga mahadinayaa waqtigaaga iyo fursadaba waan ismaqli doonaa inshaa allah jasaakumullah khayr aad baa mahadsan tahay jasaakumullah khayr